maxkamadii la xidhiidhay kiiska musuqmaasuq oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa furantay maanta oo xada waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay Israa'il ah oo wajaha eedeymo dambiyeed oo ay ka mid yihiin khiyaamo jabin kalsooni iyo waliba aqbalaad laaluush ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu sameeyay isbeddel xagga sharciga ah oo uu sameeyay xarun warbaahineed taasi oo beddelkeeduna ay warbaahintu tabin doonto warar xanaf ku ah kuna saabsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu oo ah madaxa xisbiga dhanka midig ee Local Parties ayaa beeniyay dhammaan eedaha laga soo oogay isagoo ugu yeeray dacwadaasi ka dhanka ah waxay ka soo dhoodhoobeen kooxaha dhanka bidix maxkamadda ayaa bilowday hal toddobaad uun kadib markii Netanyahu loo dhaariyay xafiiska ra'iisul wasaarnimo markii shanaad oo ahaa waxaan hore ugu dhicin dalkaasi Israa'il Netanyahu ayaa doonaya inuu yimaado maxkamadda maanta oo xad ah laakiin maxkamadda degmada ayaa toddobaadkii hore xukutay in ay lama huraan tahay in ra'iisul wasaaruhu uu soo xaadiro fadhiga maxkamaddaasi Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawo Star TV.